gaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland ayaa ka hadlay mid la sheegay inta laagidi lagu riday magaalada Burco lacag la weydiyay gaasimaha guud ayaa xogtaasi faahfaahsan uga hadlay maanta taasi aanu markii aanu la hadlay gaasimaha ama baaritaankan sameeyay waxa soo baxday in gaasimuhu noo sheegay in aanu lacag ku xirin laakiin warqadiisii ay dhiin uu ku xiray warqadii soo qaada si kastaba ha ahaato waxaan halkan uga jeedinayaa agaasimayaasha isbitaalada guud ahaan in aan loo isticmaali karin talaajada maydka wax lacag ee ay tahay free wixii ku baxaynaay bixinayso wasaaradda horumarinta caafimaadku marka taasi hadal ma leh laga qaadayo qofku hadday hore u dhacdayna waa qalad markii aan weydiinayna waxay noo sheegay inaanay jirin haddii ay jirtana dib dambeysa uma dhacayso lacagna ma aha in la hayo qofka meydka oo talaajada lagu hayaa waxaana xil qaadayaa oo bixinaya wixii ay talaajadaasi hadday leed noqoto iyo hadday kharash kale noqotoba wasaaradda horumarinta caafimaadka arrinta kale diyaaradda jeegtay ma ogi anigu diyaarad Mareykan ka timid diyaarad Mareykan ka timid oo noo timid ma ogi falaydada inay iminka gebigoodiiba aad bay hoos ugu dhaceen oo falayda yimaada ma jiro sida aad warbixintayda ku arkaysaan horta qof kasta oo inoo yimaada oo kasoo dega madaarka waxaa la geliyaa karantiin karantiinkiina waxaad arkaysaa inaan maalmihii u dambeeyay oo dhan aynu leenahay waa 12 qof oo aan cid ku soo biirin marka arrintaasi ma jirta ayaan leeyahay haddii cid inoo timaadna waxay gelayaan nidaamka ay wasaaraddu ugu dalagashay ah in la karantiimo lamana sii daynayo ilaa la taskareeyo oo laga qaado shaybaad oo la hubiyo inuu negative yahay cidii soo gasha Cabdiraxmaan Jumbo Star TV Hargeysa.